waxaan wadnaa barnaamijkeennii aan isku diyaarinaynay, jaan hawsheeda aan galnay sidii aan uga hortegi lahayn cudurkan coronavirus oo kayska u horreeyey. Wasiiradda Dr. Fawzia ay sheegtay inuu waddanka soo galay. Taas waxay nagu abuureysaa in aan hawl weyn qabanno, oo aan hawsha aan qabanaynana ay ahaato inaan Ilaah hadduu ku run yahay aan dadkeena wacyigelino. Hargabkii caadi ma noqonayo. Qof haddii hargab uu qabo, waxaa la rabaa asturkii laga rabay inuu subiyo, inuusan dadka u dhowaanin markuu hindhisaayo, markuu qufacayo, inuu dadka fogaado, inuu afka wax saaro, wuxuu saarana hadday tahay xaanshi safaleeti ah ama safaleeti, inuu meel dhigo oo uusan mar dambe isticmaalin. Waxa waaye cudurkan cudur haddii la wada shaqeeyo la iska celin karo, su u badan yahayna dhimashadiisa aysan u badneyn. Laakiin dadka waxaa la rabaa oo lagu wacyigelinayaa shaqo muhiim ah inay sameeyaan: gacmaha saabuun lagu dhaqdo, waxaa la doonayaa salaanta iyo wixii caadi ahaan loo sameyn jiray inaan la sameyn, in mataqaanaa maxay ahayd gacnaha laysku taago laakiin aan laysa saarin. Laysku taago waxaan ka wadaa waa salaamantahay, waa salaamantahay in lays yiraahdo. Sidaasitood ayaa mataqaanaa loo fogaan karaa mujtamaca in laga ilaaliyo inay meel kusoo wada aruuraan. Iskuulladii iyo meelihii laysugu imaan jiray oo dhan, baryaha intuu noo socdo geedkaanito inaan yacni xirno. Waxaan u baahannahay dibadda dadka imaanaya baaritaan guud in lagu suubiyo, haddii kalena ay suuragal tahay in mataqaanaa baryahan oo cudurka uu xoog badan yahay in mataqaanaa eerboorrada iyo waxaasoo dhan lalo xiro, nin walbo walaala meeshiisa uu joogo. Marka waxaan doonaynaa cudurkaanitood inaan ka wada hortagno, inaan ahaano dad diyaar u ah halista uu keenayo, oo aan neef xereennada inay jiq dhahayaan oo xirmayaan, in qofka haddii da' uu yahay ama cudurro kaleto sida sokorta iyo hypertensionka iyo cudurrada noocaasoo kaletooda hore u qabay iyo wadnaha iyo uu dhiman karo, kuwaasi da'na uu yahay ee dhimashadooda u badan tahay, dadkeenna sidaan waxaas uga badbaadin lahayn inaan kulligeenna macluumaadka loo baahan yahay in looga hortago coronavirus-ka inaan mataqaanaa kulligeenna ka dalagsanaano ayaa loo baahan yahay.